qabayna jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya aan odayaasha beelaha hawiye ee soomaaliyeed taageerada iyo isgarabtaagga maamulka gobolka banaadir iyo xal u helidda khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka banaadir. Sida aad la wada socotaan, muddooyinka dambe waxaa socday khilaaf iyo isfaham darro ka dhexaysay maamulka gobolka banaadir iyo wasaaradda waxbarashada federaalka, khilaafkaas oo salka ku hayay siaad ka warqabtaan maamulka adeegga waxbarashada ee gobolka banaadir. Laguna horumarin karo adeegyada waxbarashada ee gobolka banaadir. Odayaashu waxay halkan ku soo gudbinayaan qodobada hoos ku xusan. Kow, duqeynta dhaqanku waxay soo jeedinayaan madaxweynaha ama u soo jeedinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka inaysan ka aamusin ayna wax u qabtaan ama ka qabtaan si degdegan uga qabtaan khilaafka ka dhex jira wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka banaadir, kaasoo ku saabsan bixinta adeegyada waxbarashada gobolka. Labo, odayaashu waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan inay maamulka gobolka banaadir ula macaamisho si la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira maadaama dalku yahay federaal. Saddex, duqeynta dhaqanku waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan in maamulka gobolka banaadir uu u madax banaayo maamulka iyo horumarinta adeegyada waxbarashada gobolka. Afar, odayaasha dhaqanku waxay maamulka gobolka banaadir u soo jeedinayaan dhankiisa inay si gaar ah xoogga u saaraan horumarinta xafiisyada bixiya adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Shan, duqeynta dhaqanku waxay bogaadinayaan isla markaana sii dhiirigelinayaan maamulka gobolka banaadir iyo agaasinka waxbarashada gobolka dadaalkii hagarla'aaneed ee uu muujiyey iyo tayeyntii waxbarashada ee muddooyinkii dambe uu la yimid shaqada uu ku jiray. Lix, duqeynta dhaqanku waxay halkan ka caddaynayaan in agaasinka waxbarashada gobolka banaadir uu wax badan oo isbeddelah ku soo kordhiyey waxbarashada gobolka, gaar ahaan tayeynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada. Toddoba, duqeynta dhaqanku waxay ugu dambeyn halkan uga dirayaan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka banaadir baa ku saabsan in xal loo helo khilaafka ku saabsan adeegyada waxbarashada, isla markaasna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarashada loona gaarsiin lahaa deegaanada ay ka kooban tahay guud ahaan gobolka banaadir. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.